maantay kulankan adiga ajibteen oo aan isku kin yeeray oo ahaa dibkii masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa suuqii weyna oo aan aad uga xunnahay ka shacabka Soomaali ahaan shacabka Soomaaliland waxaan uga tacsideynaynaa arintaas masiibada ee soo gaartay waana ka xunnahay ka dowlad ahaan waana garab taaganahay walaalaheen Soomaaliland waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah ugu sheego in shacabka Soomaaliland dadkii masiibada si ka soo gaartay in magaalada Hargeysa oo markasta noo soo gurman jiray shacabka Soomaaliyeed Soomaaliland markasta way noo soo gurman jireen dhibaatooyin markayna qabsadaan wayna garab istaagi jireen sidaa darteed ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliya waxaan go'aansannay inaan ku tabarucno lacag gaaraysa 1 million oo US dollar ah wixii karaankeenoo ka badanna waan dadaal ah waa ku jirnaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo shacabka Soomaaliland ganacsatadii ku hantida iyo maalka weysay waxaan leeyahay waa ka xunnahay wixii idin soo gaaray walaalaheen ayaa tihiin markastana waa idin garab taagannahay nagu tashta habeen iyo maalin garabkiina ayaan taagannahay insha allah ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii aad ku weyseen oo ku khasaarteen oo idinkaga gubatay ka badan inuu ilaahay idinkugu bedelo sabar ayaana loo baahan yahay waa masiibo xun waa xanuun adag waana ka xunnahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed aad ayay uga xun yihiin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونتوب إليه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم من رجل وزارة رجل وزارة كحيان وزير رضا قدوميها بنجي قد حي قنع شرفت بدنا دمانتي وحد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعد من المرز وزارة وكاغم هذا قال لنا كلن كان غالقا ومانتا النوغة من غابسي رنتي كلن محوقها شرف له ودتك لنا قلب وضعه كجري وقتي كوها بونا لقبتي masiibada shalay dhacday maantana waa isaga nimid alxamdulillaah aadan kaaga mahadcelinayna kulankaas adiga wasiiradaadaba ay ganacsaduna si degdeg ah maanta uga soo qayb gashay intaas markaan uga gudbo mahadcelinta waxaan rabaa markii horeysa inaan iraahdo walaalaheen dhibta ku dhacday masiiba ay ahayd inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay badal khayr qaba ilaahay ha siiyo dadka wax ku xoola beelana waxaan leenahay sabra waa masiibo waaye waana imtixaan rabaani ah shalay ilaahay wax ku siiya maantana kaa ishtay waana lagu samraa waxaan rajaynaynaa ilaahay ducadeenaas waa bil ramadaan oo waliba kowdi ah waa imtixaan islaaya barnaamijka marka meesha ugu soo aada afiiriso imtixaankana waxa waxyaalaha lagu gudbaa waa bedelkiisu jannada noqon doonaa insha allah hadii la iraado marka intaas markaan kasoo gudbo waxaan rabaa walaalaheen reer Soomaaliland anaga iyaga iyo ganacsatada meelba waa deganta xaggana waa deganta intana waa degantahay waana isku halaanahay marka soo dhibaato dhacdana shacabka u gurman jirna xaggan waa isugu gurmanaa intana waa isugu soo gurmanaa markii noogu horeysa ma ahayn dhowr gooraan ay baladweyne yimaadeen ayagoo u gurmanaya Muqdisho yimaadeen ayagoo u gurmanaya anaga Hargeysaan tagna anagoo gurmanayna marka mar walba waa la iskaashadaa gobolada saaso kale Puntland waa la isugu wada gurmadaa ayagu waa soo gurmadaa markay dib dhacdo marka waxaan leeyahay tiyo kale tawaye ganacsatada Soomaaliyeed maantay oo halkan isugu timid wasaaraha isugu yaray anaga oo soo tashanay waxaan oo waliba aysan ahayn tii ugu dambeysay waxaan isla garanay ganacsatadeena inaan walaalaheen ku tabarucno oo dadkaas dhibaatoobay aan ku kaalmayno lacag 2 million oo dollar ah oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku deeqayso reer Muqdisho ah oo rabna inaan ku tabarucno walaalaheen dhibka uu soo gaaray anaga oo markaas lacagta dawladda ku tabaracdo iyo mid anaga ku tabarucnaba ay noqon doonto mid hal mar la isla geeyo insha allah hadii la iraahdo intaas kadib waxaan rabaa ina munaasabadan uga faa'iideysto waa munaasabadaas oo hadda loogu talagalay waati ay dhibtaas dhacday ahayd laakiin isla Ramadaanka bishii Ramadaan hadda noo dhalatay ganacsada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadkeenu waa dhibban yihiin abaara lagu jira waa rafaadsan yahay waxaan rabnaa fadlan xaaladan lagu jira dadka in loo dhimriyo oo badeecadeenu ay raqiis noqoto oo dadka bishii Ramadaan la garab istaago oo badeeca jaban loo raqiisiyo ilaahay ku adcaf mudhaaf ay noo noqonaysaa sidii oo Ismaan bin Affaan iyo xilligoodii oo sadaqadu markaad badeecada aad ka gadatay ilaahay inaad ka gadatay ku fiicantahay intaad dadka gadan lahayd marka ummadana aan kaalmayno badeecadana aan u raqiisino adduunyadu waa kacda badeecadu waana qaaliyowday laakiin tii horan haysanaaye aan bedelkeeda ilaahay warsanaynaa bil ramadaan waa insha allah taasna munaasabadan kuma jirin laakiin waa ku darsanaa middeen kala tan ra-iisul wasaaraha noo soo gabagabeeyey idana saasaan leh insha allah waana mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu هذا
oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.